iyadoo maalintii shalay toweeyada kululu jeediyay xisbiga mucaaradka wadani afayeenka xisbiga muxaafidka kulmiye uu arintaasi iska difaacay xisbiga mucaaradka wadani waxaana hadlay kaaliyaha dhanka warbaahinta ee musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani mustar maniir axmed ciigaal isagoo arrimahaasi ka jawaabayna wuxuu yar xisbiga wadani uu ka oranayaa hadalkii afayeenka xisbiga kulmiye xasan gaafaadhe uu shalay ku dhawaaqay oo ahaa calaa caliyo col horti jabay hadalkaasi xafayeenka xisbiga kulmiye ku sheegay in dhallinyaradii laga kaxaystay isagoo canaan dusha uga tuuray waalidiinta taageera kulmiye waa siduu hadalka u dhigaye oo uu soo deliishaday xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa kullukum mas-uul wa mas-uulun can raaciyati dhallinyarada somalilan gaar ahaan dhallinyarada burco caynaba garada ceelafeen iyo ceergaabo way ku mahadsan yihiin inay codkooda iyo cududooda isla barbar taagaan xisbiga wadani oo ah rajada keliya ee shacabka iyo dhallinyaradu haystaan afhayeenka kulmiye ee ku canaantay dhallinyarada maxaad cuqdadii hore iyo kala qoqobkii soomaaliland halkaas dhigay ugu dhaqmi weydeen waxaanu leenahay dhallinyaradu wixii wanaagsanna waalidkoodu way kaga dayanayaan qabyaaladda naca iyo naxliga waxa ay ka midka yihiinna ee macaasidaa ku raaci maayaan waxaana ka reebay ilaahay waayo qofku marka uu qaan gaadho inan iyo inanba sida diinteenna ku cad shayan toban jir ayuu mas-uul ku yahay khalad iyo saxna loo raacayaa wixii uu soo ogolo sidoo kalena mas-uuliyaddiisa ayay tahay inuu raaco wixii suuban ee uu sax u arko murashaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waa madaxweynihii dhallinyarada wuu u dhibirsan yahay si dhow oo dareen damqasho leh ayuu dhibta dhallinyarada haysata ee shaqola'aantu kowga ka tahay ee tayada waxbarashadu labada ka tahay ee cadaaladdu saddexda ka tahay ee dhisidda iyo samaynta mustaqbalkooda guur iyo u samaynta aroosyo waradeedyo jamaaci ah in loo qabto uu ugu xardhay buugga siyaasadda xisbiga wadani taas oo uu fulin doono haddii ilaahay ka dhigo marka uu talada dalka ku guulay sidoo kalena doorka siyaasadeed ee dhallinyarada somalilan boqolkiiba afartan ayay ka tahay siyaasadda xisbiga wadani taas baa keentay inay iska diidaan heshiis aan ka turjumayn aayahooda dhallinyaradu oo la leeyahay laba bilood ayaa wada galay markaa kulmiye iyo xasan gaafaadhe yaanay waalidka canaananne ha eersadaan siyaasadda xisbiga kulmiye ee ololahooda ay bayska uga dhigeen qabyaaladda jeegaanta iyo heshiisyada ka fog dimuqraadiyadda oo ololahooda gundhig u ah waanan ku mahadinaynaa dhallinyarada somalilan guud ahaan iyo gobollada barigaba in ay taageeradooda u weeciyeen xisbiga wadani in ognahay waxaynu bartanka kaga jirnaa ololihii doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan ilaahay ayaa ku mahadsan intii soo qabsantay wareegii hore sida nabadgelyo ah inoogu qabtay inta hadhayna isaga ayaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo xisbiga wadani iyo taageerayaashiisu waxay muujiyeen cududda iyo rabitaanka isbeddel way ku mahadsan yihiin dareenka iyo isusoobaxyada xusuusta reebay ee taageerayaasha xisbiga wadani ka muujiyeen dhammaan gobollada dalka xisbiga kulmiye wuu ku fashilmay wareegyadii hore ee ololaha in kaadirkiisu lixda gobol ee dalka si isku mid ah ay uga bannaanbaxaan waxayna xoogga saarayeen hadba gobolka uu joogo murashaxa xisbiga kulmiye maalinta koowaad hargeysa maalintii labaadna burco ayay isugu wada yimaadeen halka maalinta saddexaadna ay cududooda isugu geeyeen magaalada boorame si ka duwan sidaa xisbiga wadani lixda gobol si isku mid ah ayuu uga dabaaldegay iyadoo oo mas-uuliyiinta ugu sarraysaana gobol kasta ay ku sugnaayeen shalay murashaxa xisbiga wadani berbera ayuu ku sugnaa waana la socoteen sidii ay isu muujiyeen reer saaxiil ee ay cududooda taageero ugu muujiyeen xisbiga wadani burco xaafadaha magaalada magaalooyinka miyiga ee gobolka togdheer ayuu xisbigu xoogga saaray waxaana baal socotay sadaqada danyarta iyo dadkii abaaruhu ay ka saareen xoolaha oo lacagtii kasoo kabashadooda uu xisbiga kulmiye ku ololeynaayo balse wadani uu la dareen noqday halka sanaag iyo ceergaabana samafalkii ugu weynaa oo xisbiga wadani ka fuliyey ismaan axmed ismaan star t v hargeysa